السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أرداي كسو دبادا ألكان و دادا جانال أفشيال و ولو أبارتين و أحبار شديني ولو عنكو قد جرنا و أحبار شديني قيبتا ميديكال ترمينولوجيا عن قادل دونا جب تركيني أفراد بارتس of the root words قيوة حوال دونا دو إلا إرهادو root words كاو أحد دونا بارتس of the root words كا مركي أن رهنو root words كا way fara badan yihiin saa darteed marka waxa ilaahan doonaan sectiono sectionadaas ay tii oo ka kooban ama ka koobnaan doona do ilaahay raahdo inta systemada jirka ka koobi yahay in la mid ah oo section ah inay ka koobnaan doona do ilaahay raahdo insha Allah ta'ala sectionadaas ay tii marka waxa wada doona section kasto waxa wada doona erayada la xariira medical terminology ahaan oo la xariiro system kaasi tii oo qaybaha sistamka jirkeena uu ku jiro oo qaarna sagaal loo qaybiyo qaarna macnaha ay si kala saaraan ilaa 11 ay geeyaan laakiin si guud ahaan awada doonaan sagaalka qaybood hadii dib isku wax xusuusino casharadii hore aan u soo qaadanay waxaa kamid ah markaan gaar ahaan rootiska root markii la qaybinay ama rootka waxaan mahnay waa qayb inta badan body partiska oo ka hadlo waaye ama si aheyn wuxuu kala ka hadlaa waxyaalaha yiraahdo color sadarteed markaan truth ka waxaan dhahnay wuxuu ka hadlaa binaadinka jirkiisa ima in xubin uu ka hadlo ama wax doontaba noqoto tissue baa noqdo ama wax jirka binaadinka quseeyo ama wax asuu ku jiro color ah inta dhasha marka qaybtaana marka wax ugu yar hordaan ka dhona integumentary systemka waxaan dhahnay integumentary systemka wuxuu ka kooban yahay sida caadiga ah skin iyo bandage wax la dhaho skinka aan aqaano oo inta badan lagu tilmaamo xubinta ugu dheer ee binaadinka ah sida darteed markaan xubinta ugu weyn ee binaadinka maadaama qof walba xubintaas intii aan la qiyaasi karin waxay tahay oo kaliya lagu qiyaasi karo qofka markii la arko dhirgiisa intuu jiro ay tahay haddana saas oo kale to waxa kale to kula jirto waxyaal yar bandage waxa kula dhagin ay tahay sida tantii cidiyihi intaan oo kaliya oo hadda aan ku soo qaadin leema ahan waxa soo hoos galayo integumentary systemka waxyaal yar yiraahdo qanjiridii soo hoos galayo kuwaasi tii ah labada qanjir la yiraahdo sebaceous iyo subterminous kuwaasi tii kala markaan dididka iyo sidoo kale to mid markaas ay tuu xil saaran saliidinta jirkeena marka aan u joogno anaga ama quraxda aan ku soo wareejin jirkeen mar walba wax qalaalan ma ahan ama saliid soo mars ama soo marsinin waxaad arkaysa in jirkaaga oo mid saliid wax u yahay waxa loo yaqaan markaan midkaas ay tii waa midka inta badan oilka loo yaqaan ama saliidinta ama lubricant ee jirkeena wax saaran waaye midka kale tan kulli waa naqaana waa midka markaas ay tii sweet galandia oil galandis sweet galandia halka la marsa darteeda ayagana waa lagu tiriyaa laakiin buga ama anay waxaan ku soo qaadanay oo kaliya abandonage-ka oo ah markaan hayaa nailiska iyo skin-ka aan ku soo qaadanay saa darteed markaan erey kuwaad oo ah skin-ka waxaa la markaan derma ereygan derma waxaa loo yaqaanaa means skin derma markaan waa mid ka mid ah root ama steam waa steam ama root hadda maqasho waa isku mid waa jirkii ama udub dhaxaadkii inuu yahay sida darteed markii medical terminology mar walba waxaan dhahnay ma jiro eri medical terminology ah oo uusan lahayn root iyo suffix sida darteed markaan ma jiro eri medical terminology ah uusan lahayn suffix root kii lan waa dhismihi root ka dhismihi waa laakiin suffix la'aan eri terminology ah ma taagnaan karo haddii ereygaas oo terminology ah haddii markaas ay tii kali uu noqdo hal erey uu noqdo sida derma oo kale uu noqdo ruudona ama waxa uu noqonaa ima inuu suffix uu noqdo ima ruud inuu noqdo ama se aheyn ima inuu noqdo prefix laakiin haddii erey taagan dhammaystiran la rabo waa inuu ruud iyo suffix at least ay ka koobnaadaan ama waxa kale oo ka koobnaan karaa ruud prefix root suffix i compound vowel way ka koobnaan karaan ama laba ka koobnaan karta ama saddex at least waa in laba ka koobnaataa inta badan markaan waxay ka koobnaan laba erey oo
markaasaytii sida had inta badan noo muuqatobo ereygan keligiis isa kan iyo kan laba erey ah saas oo kaleeto ay noogu muuqdaa waa meesh ugu yar ee erey markaas noogu muuqan karo derma waxaan dhahnay steam waaye saas oo kaleeto mararka qaar waxaan ku arki karnaa dermato aan ku arki karnaa ilaa intaan mararka qaar way la socotaa dermato mararka qaar ilaa intaan way la socotaa mararka qaarna waa laga reebaa mararka qaarna waa laga reebaa saa darteed marka medical terminology inta badan waxaa ka imaada ima inuu Greek u yahay ima inuu Latin u yahay labadu markuu u qoran is a steam waa erey steam ah ama ruud ah ama ubdhaxaad ah which means waxaan loola jeedaa skin maqaarka loola jeedaa maqaarka saa darteed markaan derma haddaad aragtid waa skin maqaarka waa markan marka waxaa jirto a person shakhsi with dermatophytosis dermatophytosis iga daw dheh dermatophytosis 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 gracio dermatophytosis bravo qual eli lebis wala qabsinisa dermatophytosis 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 dawaqna laqab sateen ama adeesaan aan fila okay a person with dermatophytosis qofki markaas uu qabo dermatophytosis saa dad markaan dermato erega waxaan dhahnaa skin waay phytosis waa fungal waay ama fungus saa dad markaan qofki qabo dermatophytosis for example haas wuxuu qabaa tusaale ahaan haas wuxuu qabaa qofkaas a fungus condition xaalado of fungal condition of the dermatitis derma waa maxay skin why of the skin oo qaba markaas of the skin oo qaba qofkaas inta marka maxaan ku buuxinaynaa skin aan ku buuxinaynaa isla baanne okay very good saa darteed markaan haddii aad aragto dermatophytosis micnaheeda a person has a fungus condition of the skin of markaasayti fungalkan jeermiska ama wax la yiraahdo fungalka qofka dadka markaas ay ka qabaa skinka dadkaas marka waxa loo yaqaan dermatophytosis dabaqisna waa kana dermatophytosis okay Oniko ereyga Oniko macnaheedu waa nail ama cididu waaye cididu no tay doonta baxa noqotee sistemka oo ka mid yahay jirka waa Soomaal ina ruutku waxaan naanay jirka oo ka hadlaa gaar ahaan xubnaha jirka ama tishu wuxuu doonaa noqdo ama kalar oo ka hadlaa kalarada jirku jiraan kalarada jirka daa noogidaas cas iyo wixii la mid ah uu ka hadlaa kuu jirku ku jiro oo kale kuu banaankii waxa sii timaahan ama shee uu ka hadlaa mararka qaar qaabka jirku uu yahay sida tusaale oo kaleeto astor waa star qaab ka mid ah markaan astrocytos sisoo kaleeto astrocyte oo kale unugu markaasaydi waxaa jiro qaabka shiifka oo star oo kaleeto leh waxyaalahaas oo kale inuu ka hadlaa dhici karta inta badan sida darteed markaan onikektomi erigan waa ectomy marka waxaa la surgical removal oniko maxaa loo yaqaanaa markan nail cididii waa soo dhaanay onikektomi means waxaa loo jeedaa surgical removal in qaliin waxaan loogu soo saaro of the Oniko micnaheeda waa nail of the nail of a finger marka had dartaan indaa marka adag ku darsanayo indaa had meesha nooma cadeynayso waa surgical removal iyo nail bisa haysana inta markaan maadaama procedure-ka adaa sameynaysid adaa ukmaano meesha ka sameynaysid finger marka sameynaysa maya two marka sameynaysa hand miya mise leg way
مركز يتعدد مش يتعدد شاينا مركز وانك اكتم يسمينو يا ليه هاي وانك اكتم فنجر كاشيغي قعنتي لوكتو حيت هاي مركز اذا شاينا لكن وانك اكتم يمعني ذا وانك الانتان وانيل اكتمي ومركز يتو حوايا surgical remover wax marka qalin loo saaray okay ooda marka way qarsan tahay oodan way qarsan tahay waayo laba dhabaq markii uu soo galo medical terminology wuxuu dhahaa si dhabaqo u sahlanaado medical pronunciation ka la feeranaayo si uu u fududaado waa in mad u baxa hadii dermato ahayd derma aanu qorna dermato ee noqotay marka markan dermada la isticmaalo marka dermatada la isticmaalo marna marka waxa dhici karto درما او كلا ان الاستعماله مرقارنا درما نفتر كده مرقار هنا قرطة اوض ان لطور درما تايتس او كلا تادي اكرتو درما تايتس درما تايتس فير الا يتيد على سوقاتي اوض على طوري هدي مرقاس جبتاني دي هوري انت بادن كهد لايان هدي يدب او دور عدي وحو كولي هاي هدي لعلا ان اريقا قدال قلاها اخ ama saafakiisku uu ka bilaawdo xaarfada shaqalka ah sadartid markaa mulama baahno combine vowel soo kal mar qaar waxa wadi akarto hadii labada xaraf ay ku dhamaadaan in xarafka root ka laga tago hadii dhawaaq kan kale tuu ku saxmaayo sadartid markaan oo isaasa loogu tagay ectomy markaaniti maadaama ay ka bilaabanayaan shaqal sadarteed markaan kani shibna lagu akeena shaqalka galeeto oogda ah waa la iska toobay usually waa marka tani inta badan combine vowel iska tani inta badan ayda u badan oogda iyo waxa oogda u badan usually labadaan inta marka inta badan aad ku arkay tani way ku dhamaataa tan inta badan way ku bilaabataa inta galeeto in iyo ayda way ku soo xigtaa inta galeeto occasional waa dif dif in loo arko okay let's review ajar kan dib u eeg doonaa insha Allah ta'ala let's review the sister stems dib aanu fiirin stem ka you have just studied waxa aan soo baranay oo aan ku soo fiirinay integumentary system ka quasi tiyo skin in ila aan ku soo baranay Give the meaning of each of the following stems pertaining to the integumentary system. Quantity marka waxaa laga raaw midwelbo meanis in assist stemidan hadda koraan ku soo qaadanay. Okay, derma maxay ahayd? Yaa xusuusto derma? Derma ma xusuusta. Okay. Very good. Derma waxay ahayd skin ahayd. Very good. Okay, Oniko. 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 Mahina. Very good. Nil. Okay, derma waxaan ku soo qaadanay skin ahead, Oniko in ahead, nil. Grazie. Saas arfa markan. Ayadoo ma sentiin. Let's review guys ka dan markaleeto. Let's make sure. Aan fiirin hadan markaleeto. You know the steam you have just studied in a taqaaniid ku hadda aan soo baranay aan soo daraasayne fill in the blank with the appropriate terms buuxi markaan inta miraan banan adoo ma ku ilaawo talgali ku buuxinayo okay a vessel qof with dermatophytosis dermatophytosis qofka hadii uu qabo dermatophytosis haas wuxuu qabaa fungus condition of the يعني وش هيك عرفنا الكونديشن في محقوة سكين جراسيو جراسيو وات صح انت هاي درماتو واسكين فيتوسيس وفانجاس كونديشن صح هذا اونيكتومي از ذا سيرجيكال ريموفال اوف ايه يعني وش هيك برافو وانيل وات صحدي اجل ما سنتهين ما دام سيدي الربيع دو جوابتين
waxaan filaa inaad wax ka faa'iideen, sidoo kaleetana quizkaneyti aad ka soo bixi kartaan ama aad isku dayi kartaan. Ayaadad umaasantihiin meel walbo aad joogtaan, halkan waa Dada Channel Official. Daawashada aad daawateen oo aad ku maasantihiin sidoo kaleeto, haddii aad tahay qof ku cusub, iskaraab inoo saar, asxaabtaadii la wadaag, lana sheer garay, wixii afkaara aad wadatid nagu dhiirigelinaan laagta noo saartid. Mahadsanid.